aan dhaqaalaha dalka wax laga qaban, lagama qaban karo siyaasadda, lagama qaban karo arrimaha bulshada, lagama qaban karo arrimaha amniga. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waxaan maantay halkan uga sheegaynaa in midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliya maanta halkan xafiiska ra-iisul wasaaraha ku kala seexanay inay sanadaha soo socda dowladda Soomaaliya si toos ah uga caawiyaan 100 milyan oo yuuro, lacagtaas oo lagu soo shubi doono bangiga dhexe sanadaha soo socda, loona isticmaali doono inay dowladdu ku kaalmayso bajetkeeda. Dowladda iyadoo la shaqaynaysa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gobollada oo dhan, waxaa marka hore muhiim ah in la fahmo in sanad iyo bar kadib dowladdeennu markay shaqaysay la soo gaaray in nala aamino, in bangiga adduunkan uu na aamino, inay na aaminaan European Union-ku, inay adduunyadu soo fahamtay in dowladda Soomaaliya ay hayso shaqo lagu aamini karo, waa waxaan ugu hambalaynayo ummadda Soomaaliyeed. Waa shaqo bilow ah, laakiin nagu ridi doonta dariiqa saxda. Wuxuu uga duwan yahay heshiisyadii hore. Heshiisyadii hore waxay ahaan jireen heshiisyo loo soo marsiiyo dowladda Soomaaliya gacan saddexaad. Heshiiskani waxa uu yahay in dowladda Soomaaliyeed wixii lagula heshiiyey bangigeeda dhexe loogu soo shubayo, maamulada iyada ay mas-uul ka tahay, xisaab celinta iyada ay mas-uul ka tahay. Macnaheedu waxay tahay heshiiskani wuxuu tusaale u yahay dowladda Soomaaliya maantay in loola dhaqmaayo sida dowladaha adduunka ka jira oo kale. Markaan shaqada nimidna maanay ahayn sidaas. Aaminaadaasi waxay ku timid shaqo aad u dheer oo ay dowladdu samaysay sanadkii xoogaaga ay dalka joogtay, oo loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ilaashadaan. Ma dabooleysaa baahiyaha oo dhan? Maya. 100 milyan waa wax aad u yar marka loo fiiriyo baahida ummadda Soomaaliyeed ay qabto, laakiin waa tusaale iftiiminaya waxa aan mustaqbalka hiigsan karno helina karno. Aaminaadani waxay noo furi doontaa albaabo waaweyn, laakiin waa inaan uga shaqaynaa si dhab ah oo aan aqbalnaa in shilin walboona soo galo la xisaabin karo, aqbalnaa in musuqmaasuq aan la ogolaanayn, aqbalnaa in qof walba uu isla xisaabtan ka qayb ka noqdo. Heshiiskan waa 100 milyan oo yuuro, kaoo soconaya 2 sano, taageerayana dib u habaynta maamulka maaliyadda dalka, dib u dhiska dalka iyo dhismaha nidaamka federaalka. Kaliya dowladda federaalka maahan ee wuxuu taageeraya dowladaha xubnaha ka, muhiimaddu waa caawinta dalkan iyo dib u dhiskiisa. Halkan waxaan u joognaa aaminaad midda ugu sarreysay mana ahan mid keligay iga timid, ee waxaan haynaa caddaymo ah in Soomaaliya ay samaysay bog cusub oo dhinaca dhaqaalaha ah oo la aamini karo. Waxaa socda sidoo kale dagaal lagula jiro argagixisada si nabad loogu soo dabaalo Soomaaliya.